gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye mudane axmed cabdi dheere iyo sidoo kale iyo madax kale oo wehelinaysay oo ay ka mid yihiin xogayaha guud ee xisbiga kulmiye gudoomiyaha gobolka mardijeex ee xisbiga kulmiye ku xigeenkiisa afhayeenka xisbiga ee gobolka mardijeex xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga kulmiye ee gobolka mardijeex iyo xubno ku jira fulinta iyo heer qaran ee xisbiga kulmiye ayaa kormeer la xidhiidha dardargelinta xisbiga iyo ku wacyigelinta bulshada ee diiwaangelinta codbixiyaasha ku soo maray xafiisyada xisbiga kulmiye ku leeyahay degmooyinka 13 May axmed dhagax iyo maxamuud haybe ee magaalada hargeysa kuwaas oo ay ku qaabileen madaxda iyo qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga kulmiye ee degmooyinkaasi madaxdu waxa ay booqdeen goobo ka mid ah kuwa diiwaangelinta codbixiyaashu ka socoto ee degmooyinka ay kormeerka ku mareen waxaanay xog wareysteen howlwadeennada ka shaqaynaya howlahaasi iyagoo dadweynaha ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan saacadaha kooban ee ka harsan wakhtiga la qorsheynayay in la xidho hawsha diiwaangelinta waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan soo dhawaada ku soo dhawaada degmadii 13 May ku soo dhawaada degmo runtii idiin diyaar garowday oo idiin heelan oo 2017-kiina codkii ugu badnaa ka hesheen oo xisbiyada kale a kaga badnaydeen maantana aanu rajaynayno inaad sidii iyo si ka badan ka heli doontaan ku soo dhawaada baan horta idin leenahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa degmada 13 May dadweynaha sharafta leh haweenka dhallinyarada waayeelka iyo dhammaanba maaragtay haddii ilahay ka dhigo marti sharafta soo dhaweyntiinaana aad baan idinka guddoonnay si sharaf loo wanaagsan oo qiimalaad noo soo dhaweyseen xisbigiinnii runtii aad u soo dhaweyseen madaxda xisbigiinna waxaan u mahadnaqayaa gudoomiyaha xidig baan u mahadnaqayaa degmada ee xisbiga iyo howlwadeennada iyo madaxda kale ee degmada saxaafadda waa u mahadnaqaynaa aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaantiin intaa ka bacdi kulley hawshan dee waxaweye safar yaroo kooban aanu ku maraynay ilaa shalay degmooyinka ujeeddada ugu weynna waxa weeyaan maadaama weli jaaniski uu taagan yahay dee isdiiwaangelinta in aan wacyigelinta qayb ka noqonno marka degmadan 13 May runtii dee dadweynaheedu aad bay u fura badan yihiin waa degmo aada u ballaadhan runtii oo xaggaa dee biibsiga ilaa ishaboorame ilaa maxaan ku dhaha hadii ilahay ka dhigo ka gasha aw sancaan iyo degmooyinka xaggana dee ilaa maxaan ku dhaha dhereran biibsigii iyo jaamacaddii iyo intaasoo dhan isku qoofalan marka ilaa faluuja marka dad fara badan baa runtii ku nool dadkaa ku nool runtii waxaanu aad iyo aada ugu dhiirigelinaynaa in ay ka faa'iidaystaan fursadda maanta dee ay ugu dambayso ee ay jirta inay ka faa'iidaystaan oo ay isdiiwaan geliyaan baan ugu baaqaynaa runtii xaafaddan runtii waa xaafad ay ku nool yihiin dad aada iyo aada u kala duwan oo ama haddaan sida kale u dhigo aan mixtry ah oo isku jira marka waa xaafad aan oran karo xaafadaha kale way ka xadaarisan yihiinba soo dhaweyntana dee way ka muuqataa marka inta badan bulshooyinka isdhex gashan ama xaafadaha ay degan yihiin dadyow kala duwani xaafadaha kale way ka horumarsan yihiin waayo loolan baa dhex mara constructive ah oo maaragtay lagu dhisayo deegaankooda ficilkuna hadduu wax dhisayo ma xuma ficilka wax dhisayo waa kaynu u baahan nahay waa kaynu doonayno inaynu degmadeenna ku horumarino waa kaynu doonayno inaynu madaxdeenna ku dooranno mustaqbalkeennana aynu ugu sahan tagno insha allahu tacaala marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida aad noo soo dhaweyseen waxaan baan idinku dhiirigelinayna inaad kaarka qaadataan insha allahu tacaala marka uga horeysa awalan ilaahay baa mahadis ka leh madashan quruxda badan laysku keenkeenay mar labaad waxaan mahad celinayaa dadweynaha xaafadda ku dhaqan oo si qurux badan nagala qayb qaatay hawshan oon aad iyo aad ugu mahad celinayo mar saddexaad waxaan ugu mahad celinayaa wafdiga uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye mudane axmed cabdi xuseen axmed cabdi dheere iyo xogayaha guud ee xisbiga kulmiye mudane faysal cabdiraxmaan madar iyo gudoomiyaha gobolka marudjeex cabdiraxmaan hadhiye waxaan leeyahay ku soo dhawaada degmadii axmed dhagax waa degmadii waxa ka mid tahay degmooyinka xaafadihii laga aasaasay xisbiga kulmiye degmada axmed dhagax ku soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaadba ku soo dhawaada degmada axmed dhagax maaha maanta kulmiye weligeed bay ahayd kulmiye axmed cabdi dheere soo dhawow baanu leenahay inaad eran adeer ku soo dhawow xaafaddaadii innagoo salowd gudub isku ah soo dhawow baan leeyahay xaafadda axmed dhagax dadka waad ka xigtaaye soo dhawow waxaan leeyahay gudoomiyaha gobolka cabdiraxmaan hadhiye oo nin degana oo nin qaaliya oo nin xusbiga mishiinka xusbiga kulmiye wadaana soo dhawow baanu leenahay cabdiraxmaanna ilaa shalay toole iyo ilaa saaka abaabulka hawsha aanu ku jirnay wayna garab taagnaayeen waxaa farxad noo ah
annagoo ah dhalinyarta hawlwadeenka xisbiga kulmiye ee xaafadda Axmed Dhagax oo waxa weeyaan mar walba iyo markastaba jecel inay xaafadda iyo dhalinyartu ay na garab taagnaadaan si qurux badan bay noola shaqeeyeen. Maanta wafdigan uu hoggaaminayo gudoomiye kuxeenka labaad ee xisbiga kulmiye mudane Axmed Cabdi Xuseen wuxuu daarnaa ujeedadiisu soo indhaindhaynta ama soo kormeerka xarumihii degmooyinka gobolka Maroodi Jeex oonu shalayna soo marnay qaybteedii hore. maantana aynu marayno qaybtii gobolka ee caasimada ay nooga hadhsanayd. ujeedaduna waxa weeyaan in xafiisyada la soo indhaindhayo sidii ay howlwadeennada xafiisku iyo xafiiskuba uu shaqaynayo. waxaa kaloo iyadna ku jirta maadaama ay gabagabo tahay diiwaangelintii iyo muddadii maanta oo maanta u dambayso in iyadna la soo kormeero oo lagugu wacyigeliyo siday habsami socodka ay diiwaangelintu u socoto, isagoo xisbiga kulmiye horaantii diiwaangelinta iyo dhexdeedii iyo maanta gabagabo aba uu ka warhayo uu si dhowna ula socdo una wada marayo. xaafadda Axmed Dhagax aad iyo aad baan degmada aad baan idiin salaamayaa. runtii intaa idiin sheegay gudoomiyaha gobolku weeyaan socdaalka iyagu kii ugu dambeeyeyna ma aha, shaqadii hadda inoo bilaabmaysaa dhowaan. diiwaangelintii baynu maanta inoogu dambayso aynu ka soo baxnay wareegayagii shalayto aanu wareegaynay ee aanu xafiisyada ku wareegaynay ayuunbuu kan maantana la mid yahay inaanu xafiisyada xisbiga kulmiye soo eegno iyo taageerayaashiisii inay wax iska dhimeen iyo inay wax u kordheen. waxaan markhaati ka ahay in intii hore iyo in ka badanba sidaa noo soo dhaweysan bay nooga muuqataa. haddaad tihiin degmada Axmed Dhagax aad baan idinku faraxsanay runtii sidaa u taageersantiin xisbigiinna.